madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo halkaasoo lagu qabtay doorashada xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan degmadaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa bogaadiyay tallaabada iyo dadaalka ay wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ku imaado Ceelwaaq iyadoo muhiimaddu ay ahayd doorashadiina inaan saan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo, mar haddii garbaari ay suurtageli weyday inaan Ceelwaaq dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo uu ka hirgelin doono maamulkiisu mashaariico horumarineed iyo dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meesha ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Waliba hadda haddii aan rabadaanta ka baxna, haddii ilaahay ila inay idiin dhiman doonaan, barnaamijkaas waa diyaar. Kawnsilka haddii la dhisana barnaamijka mashruuca g b l g u isagaa wata xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariic dhismaa mashruucaasi ku hoos jira, waayo waa maamul la daadajinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan waxaydinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaaba yahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale, maamul hoose oo kawnsilku uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay, waa in la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan. Taasaa la idiin dhisayaa. Cabdiqani Boos, S B C. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Bisha Ramadaan, dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan, adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. Wax khidmad ah lagama qaadi doono.